waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo oo mar walbaba la yidhaahdo xildhibaanadii shaqaynayay oo ayaan dhaweyd aan ognahay golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed matalaada xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen iyo weliba codsigeegii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimadeenna magaalo aan jecelnahay oo ummaddoo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah in ay u garteen matalaad aana sugayn insha allah sidii lagu dhaqangelin lahaa matalaadaas aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda.